ada radi madagin slaasu ha facebook iyo youtube wallahi ma fafiiri ayto imkan eegayba dad yar oo idin ka soo jeedo halka xogaa lagu xadgudbay arinka inaan kala hadlaan rabay dad yar oo anagu nagu soo ya meesha lagu xadgudbay message waan ku dhiri war xaal baan ka bixinayna aw jaama horta haa aziri aw waan horta haa wariya wariya jaama haa Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam yarow. Noo Muhammad horto walaakin sheega. Wali hore majaraan dad ka birsheen ma og. Wali hore majaraan. Majaraan dad ka birsheen ma og. Ma korri oo la ogaayna markaa. Wa dad ka birsheet unuu wala jar Soomaalida wal badan ku jar unuu ma ojiini. Lanko abuun dalmar la eray ma eray. Adina ma ojiidi barnaamij la yarow. Sidii sida jaraan adina ma ojiidi. Lanku hal door adina ma ojiidi. Soomaali shar gooti adina ma ojiidi. Wa isaga taariibiya adina ma ojiidi. Adina ma ojiidi wala roojar. Onu ma ogaayna Soomaali Soomaaliya le wala yarow halku dhigaasa dhigaal ninka shubay Soomaalina ma ogaayni. Yado lis dadagnya laska dhaganaasado iyo ogaayni. Wali hor way ku tabi. Laas aanood reer comfortun dhan horta aaban badanaadan reer comfort galban badanaadan dabada laad la hadhow Ethiopia la mid ay ingamada Ethiopian ma Ethiopian roog isku ganaasay ba meel la saanad oo wali roog oromo roog do ka shaqeysay to Ethiopian ka shaqeysay ee Ariro Hussein dabada laad la hadhowaay reer Ariro Hussein may lumayna markum ajaanib way ma Soomaali ma reer comfort galbeed Soomaali waxa madan wad meela Soomaali ahaan oo Soomaali ahaan leeyin ma maana ha amiin iyo Soomaali ahaan dad leey maana hadii aad maxaa yartiyoona maxaa kale ma leeyin me Soomaali laan yekle adan Soomaali miin adan isma qabato ku dhe horta may balaaray lanki geed dheerkeen kor gimbir gaab ngadan ka fadheede digmina degmi ko fujaasa fujaasa lanki hunsul ka dhawana hunsul dhawoo gal dhawoo hoga hoga hadd marku aw jaama ka saase horta yana shaqeeyasi ma dogyan an shaqeeyay ha idan kase u soo beledkay rooga ha beledkay ka ganaasadahay beledkay habarka guursadi beledkay sarka dhasadi yaaniin usan shaqeeyay haye adin beledka roogde ha ilaan Soomaali iska hanay lan ko Soomaali ku shaqeeyay tii aaminsanaayaan laakiin heer aw jey wala suubiyan wala jo ku duray dareero me waran dhaka ma yelano ilinin ku baahan yiin ay mudan ma soo biyan anama dun ku bilaaw saadun aw jaama ma elankan shaqeeyay ay darisna ma walaalna ma tolna ma aw jaama ajaanib way ay itoobiyan min indegana naftarkan itoobiyan wadanka aa idiot ay dadko kale oo afrikaan badan min roog walaalnu gaano ha dadka iyo walaalnu gaano hay dhuuray laakiin lankun li aw jaama tolki ma hatta dawladda miskiini wadanka in ku musaafirino sarto usuba dhaseed horta maana usuba dhaseed hatta leba ta war hoola sheeg galanta ka dhagan sarto ku hoogana horta gibirtu is qaaday reeranta maana reerbaydo noo ma ha warto ku reebadaan ha ba degmi fujaasa ha degmi fujaasa kalma le dara ka baday daba shafsiyay ullagay damanti dampal bogey bahal degi dogong surutle dampal bogey bahal degi dogong surutle alla toriye kadau mai keede dampal bogey bahal degi dogong surutle dampal bokey bahal degi logom surut le alla toriye kadau mai keede assalamu alaikum wa alaykum salaam aw jaama barkaad oo ciiday waa ku baahnaayay aw jaama waa ku baahnaayay ka warta horta aw jaama meel la surnaaw hayla darta isbeddela jara aw jaama meel la surnaaw war waa ku baahnaa meen ku baahan waxaan kaaga baahnaa gurigaan markaa waarga aqalka aqalkaagu isma soo baahnaa mar dhow ba shaqaalaha ka baxayaan oo faraha laga qaadaya in joogno alaabaan halka daadsan markaa masamirtan ku salaam ma in kishaq dad chaachur ka si soo markid he inaad halka ka habaysid ayaan rabaa oo meel gooni aad hey bareen bareen usku baadu bareen bareen usku baadu kaliya weeyaan shaqaal kale ma galayo aw jaamay dhagin soo war moogaa tusay meelo horta bay dhawi leere bay dhabo ha
adeer laas aanada eetaal dadkii inta eeta war maxaad ku haleysaa muntaki sheegayaan haye ada raadi madagan islaaso ha facebook iyo youtube wallahi ma fiiri hayto imkan eegayba dad yaro idinka soo jeedo halka waxooga lagu xadgudbay arinka inaan kala hadlaan rabo dad yaro anagu nagu soo ya meesha lagu xadgudbay waan ku dhirba xaal baan ka bixinayna aw jaama horta haa aw jaama horta haa wiil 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 Halim walkiin sheegay horta lan ku qaada ka qabo lan ku qaada ka qabo reer awgeey la saano wali ku suur beel mudheegneer markii deeyeen shaati si baa oo maantideeda ka taga aw dama shaati si maantideeda ka taga walaad oo tabas ku tabas yoda si shaati aw dama shaati si oo xagee qabta laas aanu dan baas gaar ta mar ay hadii iyo anaa waxa gudub ciday walla isna ma soo bidan oo masidaan ku taga imiga inta furaaj horta anuma u qabo ha ba sak ba hortumay ado koobta iyo kolka ay koobta dhaqan ku jiraa midaygeen dadkan oo ku jira furaa idin tan ayay ah lan ku aan gooban shaqeeyay akaamadiis walaajay kulli ani galanta ka hayay moobil yakan ma wali ho dhaqaale u sii uni gediyaan faranin ku gaad sartun uni leelo ku bilaaw saadun sartiyo bilaawen ka soo siin asharanin dhaqaan inuun asharki ha yaal kale isin yaal kale yaal kale ah oo gaari la saare yaal ka anaga daayayo yaal ka dadan ku gooyan dadas ajaanib way ajnabi wadan ku gooyan garood way baay way alqabta iyo ne tolka dhatu ku gujar haleem tolka istaamal aqlan ma aha haleem dadka ay tolka dhatu ku gujar niin ku farbad niin ku fara bagay goy parti laakiin way diyay ka go kooray maxkamada koofuraasa aninka ka feereeyay yaa ka fadeen yaa ani bayan faas yaa ka baan yaa diis madina ku ba ani bayan faas yaa ani koor dalay ho yaa le fadaa way kiri bari adri eri ani koor dalay ani yaa ka baan yaa ke yaa le faas ani koor dalay ani bayan ku badanayna laal ka maayna maayo adwa odow ka koor dalay madun hanaga day gadiin boobsuwan